waa barnaamijkeenii fadka media production ee ahaa itus oo ibaqasho codkaaga. Waxay igu martiyeen fanaan aan la yaabi doontaan maanta, waa Ismaaciil. Waa Ismaaciil arka lay arka Ismaaciilo xamar bii ar iyo waxa la baxay sayno la baxnaa barri xamar marka arka maxaa kasta la sameeyay lagu baxay may waan sitay markani ma hay Ismaaciil waa fanaan dilim war Ramadaan wuliba barnaamijka Ramadaan to aad ugu soconaya muusigi lama ogola la war Ramadaan en marka waa barnaamijka muusigaan wadigay ha wata watide barnaamijka soo socon jeed xal lagu daawan jeed ha hooyo toban kula socdaan anigu ma la socoti ha way ku soo dhaw warabuhu habinki warabuhu wareegayo werkuna weheliyahay wadku ima fududa awal walkiyo dhibtan qabo ruuxi waya arago wankala wareesta waxyeeladan isarani wuxuu adduunye ruuxba waya soo joog wuxuu adduunye ruuxba waya soo joog weheshaday dugagtee laga waban jiraye weheshaday dugagtee laga weecan jiraye ismalahayno jacayl baa kuwaaliyey ismalahayno koos baa diswaayiney ismalahayno waqtiga ku ciiliyey horyaa sadiqash yaa way ka dhamaatay horyaa isfaa.